أركمي ذا حلي بان نضي سنترى ذا بارلمان كفدرال كصوماليا كومتلا قبل كقذي يوغوية قبل كقل قذود أقوانيها نمسوليين تهايدا الرحمة فونديشن ودومي كحيقين كي هوري أقل كسر موليد أيام مقالة ذا مقدشة كوية شي كلان لوغة هل ييي سامين تفتها ذا وبيغة تشوبي يدقم ذا بار ديري قبل كقذي لباتدي وصابي يسيدي وحلوغة قبل لها كلان كانوا لغو فلان غيي سيدي حلوار اللوغو هلي لها فتها ذا وبيغة تشوبي يدقم ذا بار ديري iyo gurmad xoogan oo loo fidin lahaa dadkii dhibaato ay soo gaartay ayaa waxa sidoo kale lagu soo bandhigay qiimeyn injineer ka socday hay'adda Rahma Foundation ay ku sameeyeen sida wax looga qaban karo fatahaadda wabiga Jubba ee degmada Baar Dheere oo soo noqotay waxaana xildhibaanadu ay hay'adda Rahma ku wareejiyeen lacag qaar ka mid ah xildhibaanadu ay iska soo aruuriyeen qaar ka mid ah madaxda hay'adda Rahma Foundation ayaa ugu horreyn ka warbixiyay waxyaabihii ay ku soo arkeen degmada Baar Dheere ayagoona baaq u diray bulshada Soomaaliyeed ama maantaba ama galabtaba ka soo laabanay meesha la yiraahdo Baar Dheere oo dib weyn ka dhacay ad ogeydeen oo wafdi ballaaran oo Arraxma ah oo ay ka mid yihiin injineero research iyo baaritaan ku soo sameynayay ayna raaceen caawa waxaan soo bandhignay natiijadii dadkii dhibka gaaray ha noqdaan ganacsato ha noqoto dadkii caadiga ahaa ha noqdaan guryihii burburay ama ha noqdaan dadkii khasaaraha gaaray iyo sidoo kale buundada iyo sida khasaaraha gaaray iyo toga dhibaato weyn baa runtii baa dhacday oo naloo soo sawiray baarihii dalagii hoose oo dhan waa baaba'ay waxaa weeye quutulyoonkii daruuriga ah laga heli jiray ee bakhaaradii nooc walba yihiin kuwii raashinka kuwii lagu gadayay cuntooyinka kala duwan kuwii qalabka dhismaha biyihii baa galay xoolihii iyo maxaan ku idhaahdaaye noolayaalkii magaalada ku dhex noolaa iyo biyihii baa isdhex galay iyo baktigii meeshaas mushkiladda ka dhacday aad ayay u ballaarnayd waxayna khusaysaa ugu yaraan afar ama shan hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda marka laga reebo hay-adda maaraynta ma jirta hay-ad kale oo ka jawaabtay dadka marka saas oo kale ee ku dhacdo waxaa waajib ka saaran yahay wasaaradda caafimaadka oo ay tahay in daryeel caafimaad u fidiso magaalada oo aanan haysanin dhakhaatiir iyo isbitaal ku filan wuxuu waajib ka saaray wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo shaqadoodu tahay dadka barakacay inay maaragtay wax ka qabato xildhibaan Cabdulqaadir Jilaani xildhibaan Raysal Qurane xildhibaan Faadumo Nain iyo xildhibaan Mursal oo dhammaan ka tirsan golaha shacabka ayaa baaq u diray bulshada Soomaaliyeed waxaana dowladda ay ku dhaliileen inay ka gaabisay kaalintii la rabay inay ka qaadato dadka waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadii wabiga Jubba ee degmada Baar Dheere dhibka meesha aan anagu ka maqalnay dhibka weyn ayayna hor keeneen dadka wax aad iyo aad looga naxo weeye halkan waxaan rabaa marka inaan ka dhaho xildhibaanadu iyo dadka deegaanka ka soo jeeday kuma tala dowladda federaalka ah waxay isugu imaan doonaan shir degdeg ah oo ay barnaamijkaas uga tashanayaan sidii wax looga qaban lahaa dowrka ay dowladdu ka qaadatay arrintaasna wax waa gaarsiisay laakiin hantiba meesha ku burburtay suuqyadii dhan baa ku burburay nin gani ahaa ama hanti haystay oo ganacsada ahaa ayaa maanta wuxuu u fadhiyaa mucaawano iyo in timir iyo waxa weeye dabka loo shido kuma filna marka in diyaarad inta la diro kartoomo ay meesha geysa mucaawano ah kuma filna jawaabteeda waxaan rabnaa dowladda federaalka ah Soomaaliya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dadka masuulka ka ah Soomaaliya waxaan rabnaa in ay sidii gurmadyada loogu fidin jiray dadka kale oo dhibaatadu gaadho oo anagana la midka ayadana loogu gurmado dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad waxay u baahan yihiin garab istaag waxay u baahan yihiin waxtar waxay u baahan yihiin waxqabad runtii dadka dhibaato weyn baa gaadhay hantidoodina waa ku baabaday meeshiina waa ku waxaan ku dhahay buundadiina way ku jabtay way ku fataantay qof kastana wuu arkay qofkii kale caawa wixii laga soo sameeyay arkay baan ogaan kara dhibaatada gaadha ama tegay oo soo arkay Baar Dheere ma ahan maxaa la yiraahdaa meel laga aamusi karo waxa dhacay dowladda waxaan rabnaa inay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ay way ka seexatay ay u soo toosto ayn dhaheeduna ay qabtaan waxaan kaloo rabaa inaan baaq u fidiyo hay-adaha gargaarka ayaguna inta hadda meesha la geeyay wax ku filan ma ahan wax dabooli kara dhibaatada hadda meesha taallana ma ahan dowladda maxaa la yiraahdaa caalamka iyo islaamka oo dhan waxaan ugu baaqayaa in degmadaas Baar Dheere si toos ah
maaragtay loogu soo gurmado tahaddu ay sababtay degmada baar dheere iyo nawaaxigeeda naf iyo maalba lagu waayay dad badan hooygoodii ay ku waayeen ganacsato badan xoolahoodi ku waayeen hooyooyin iyo caruur Soomaaliyeed ee caawa meel cidla ah hooy la'aan u fadhiyaan inay si degdeg ah wax uga qabato sida Cabdi Taaliil Universal TV Muqdisho